مصطفى عكشرة يا سيدك دقلوغا غير اي مقالة عديس ابابا اي حارون تاودن كيتوبيا وحان الله فيلا يا ان حلقة لغا قادو تان ايا كدن بي سي دعوه اي كقود بي سي جمهورية دا سومالي لان لبتشير كلوغ لحان شاها حالة دا مقالة دا لاسعانود ايضا اولاغو اي داين ايوه ميلك يلي او كمي دا دولة ديگا انكا سومالي قلبي دا ايتوبيا اي نكابوري قلالاسي iyo sidoo kale wax istaba marin badan oo dhinaca dhaqaalaha ah oo intii uu xilka hayay uu sameeyay maxay tahay faa'iidada ugu jirta qalalaasaha uu ka aloosay Soomaaliland iyo meelaha kale warbixinteenan ayaynu qodobadan ku falqaynayna madaxweyne Mustafa Cakter ayaa si degdeg ah loogaga yeeray magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya kadib Soomaaliland uu ka gudbisay laba jeer dacwad waxana ay sheegtay inuu la kulayay xaaladda ka aloosnayd magaalada Laascaanood muddooyinkii ugu dambeeyay iyadoo mar hore lagu soo qabqabtay ciidamada layu booliska loo yaqaan ee ka hawlgala dowlad deegaanka Soomaali Galbeed magaalada Laascaanood mar kale ayaa Soomaaliland waxa ay sheegtay inay ku sugan yihiin oo u soo diray qayb kale madaxweyne Mustafa Cakter Soomaaliland ayaa waxa ay kala ku eedaysay inuu meelo kale ku hawlan yahay inuu qalalaase kan oo kale ka sameeyo oo ay ka mid tahay gobolka Awdal. Dawladda Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana waxay leeyihiin xiriir soo jireen oo walaaltinimo kaasi oo ay ku ilaalin jireen. Nabadgelyada ganacsiga iyo cilaaqaadka u dhaxaya labada wadan. Sida oo kale waxa arrintan sii adkeeyay keenayna in si degdeg ah loogu yeero madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cakter. Dowladda Itoobiya oo dhexdhexaad ka ahayd xaaladda magaalada Laascaanood muddooyinkii ugu dambeeyayna ay iyada u xilsaartay beesha caalamku. Madaxweyne Mustafa Cakter ayaa waxa uu ka abuuray qalalaase siyaasadeed dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee uu madaxweynaha ka yahay. Iyadoo isku dhacyo kala duwan ay dhex mareen oromada iyo Soomaalida. waxana ay falqayayaasha siyaasadu ku qiimeeyeen tan inuu ku dhex dhumanayo oo boorka isku qarinayo maadaama uu dowlad deegaanka Soomaalida intii uu xilka hayay wax isdaba marin fara badan ka sameeyay taasi oo uu ka cabsi qabo in lagu soo qabto waa markii labaad ee looga yeero magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya iyadoo oo dhowr jeer la dhimay awoodihiisa uu ku leeyahay magaalada Jigjiga ee xarunta Soomaali Galbeed waxaan la filayaa dacwadaha ay Soomaaliland ka gudbinaysay isjaba joog ah inay galaafan doonaan jagada uu ka hayo madaxweyne Mustafa Cakter dowlad deegaanka Soomaalida iyadoo ay jiraan musharrixiin badan oo waqtigan haadirka ah jagadiisa isu diyaarinaya wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixineena soo socda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed